السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قولوا ذي الله كروا ذوارك تلفزيون كقرنك الصومالي استوديو هذا مقال هذا موضوع شاع. دنجراغا صوماليا دالكا سودان أو كلون لقاعدة تلياغا قود صعدالكا دالكا سي سودان دنجراغا سفارة صوماليا دالكا سودان أمباشدر محمد الشيخ يا كلون وليوس لقاعدة تلياغا قود صعدالكا دالكا سودان سرعيقاس مدنة آدن إبراهيم كلون كاسين وليوس كريح حرون تردحي وزارة دا الرموك قودة دالكا سودان وانا وليبا كويهليا يا كلون كاسين لما دا مسؤول guddiga howlo imaanka ee dalkaasi Suudaan iyo madaxda ganacsiga safaaradda Soomaaliya dalka Suudaan Yuusuf Ahmed Hassan Jego iyo saraakiil kale oo hay'ado amniga waddankaasi Suudaan ka tirsan kulanka ayaa wali hayay kulamada dhinaca aad muhiim anka hay waan wali la kala fagaray arrimo dhinaca dareerowka iyo jaaliyada lamada dal Soomaaliya iyo Suudaan iyo arrimo kale la xiriira xiriirka lamada dowladood danjiraaga dowladda Soomaaliya fadhi dalka Suudaan ayaa warbixin wali isku dhugansaday oo waana la wadaagay talyaaga socdaalka iyo gudiga amniga xaaladda arrimo qarameynta bulshada Soomaaliyeed ka haysta dhinaca culayska waana wali isku codsaday in la fududaayo danjiraaga ayaa wali isku markaasay idaayay talyaaga socdaalka dalka Suudaan in go'aan markaasay golaha wasiirada ansixiyeen ka saareen dawladda Soomaaliya yani qaramada in markaasay qaramaadka la kacafiya deynta la kacafiya go'aankaasayna wali dhawaantun la rajeeyay in uu soo dhaqan galo talyaaga socdaalka dalka Suudaan iyo wali uu garwaaqsaday hadal hajeedii uu ka danjiraaga oo soo waana ka amaanay dowladda Soomaaliya in guul badan iyo deer ah intii waqtiga ugu dambeeyay dadka isticmaala sunta xayawaanad kalaan isticmaalo oo iyo saameen reedka ka weeladaas oo aan dhimadaayeen yalla ka warmaa inay ka badlay waqtiga ugu dambeeyay qaybo kamid ee gobolka Galgaduud qaybo kamid ee deegaanada gobolka Galgaduud iyo bilowinka dambeeyay wali markaasay ka badlayay sumooyowka xayawaanadka gaar oo taasina dhibaato weyn ka naga dhahay dadka deegaanka dadka isticmaala sunta iyo wali nafti oo halis geliyana waan wali ay arrintaasay in hayneeto markaasay ku usub deegaanada gobolka Galgaduud kiisaska isticmaalka sunta iyo lamadii bil ee la hadhaafay magaalada Cadaada wali la ka xaqiijiyay ilaa 4 kiis oo siyaabo shil duu markaasay ka amoodan oo waan nafti oo halis geliyeen soona walan ku ogaan arrintaas iyo wali boogasho qaar kamid ah warbaahinta qaranka iyo kuseedana isbitaalka guud ee magaalada Cadaada dhaqtarka qaybta gargaarka degdegga ee Dr. Ibrahim Maxamed Faarax ayaa wali markaas ka warbixiyay kiisaska oo soo waana sheegay in eedhan ka badan waqtiga ka dambeeyay Shukri Cabdi Kaafi wali ba kamid ah bukaanada nafti oo halista ka geliyeen isticmaalka sunta xayawaanka waana wali markaas gobs sheegday in arrintaasi saameyn weyn ku yeelatay naftiisa. Akhbaraadka banaanka warkaan waliba kamid ah guuldayaal madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la warramay inuu sato ka horeeya doorashada dareerta ee gudaha dalkaasi Uganda ee codadkii markaasay la dhiibay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa wali isku horeeyay codadka la tiriyay ee doorashada madaxtinimo sida markaasay muujiyay natiijooyinka hor dhaca ee us markaasay hiraabtii ashaaciyan warbaahinta Masar Museveni ayaa wali helay tira boqolkiiba lihdun iyo shan ee meelasaas oo kalena Roberto Calioli oo usuun lankasaw Bobi Wine us heli boqolkiiba 47 taasi ayaa wali markaasay idaayasay in us koray Yoweri Museveni gudiga doorashooyinka Uganda ayaa wali xillo hore iyo xaqiijinay natiijada doorashada landareer doona xarunta tirinta codadka iyo waan markaas internetka la ka damiyay guud ahaan dalkaasi Uganda warkeysan ku guulday Central Television ka qaranka Soomaaliyeed oo waan seenay dirirsay bidaayki u bring ee dhan intan in kaga guuldeen.